بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كنت ميلة جوكتان وحانو طبعاً ما انتهى لكم كفا لنقل دونا برنامج غارة أو أنك قهل دونا دعدو ينكي أسبوعي إنو ويدارتي قود أحان قييق الصوماليات غارة هان رنتي بلوينها أودر ستيت برنامج كان ما انتهى رنتي وحا يديسو التبينية سدح ورباهين أو عانا أو رنتي بلشودة رين أودر ستيتنا انت بلان كلاح الله أمقو أبيا وحا ما انت مرتي الشيخ حامد سلطان علي او رنتي تفاتيركا راديو بورما يو سومالي كنديان تي في سيدو كالا غالبي تي في عمر يانيغو او ايرو تي في سوفيا بروني برنامج كان سان هارو شيغي وبرنامج مغوين رنتي وها مانتا شاشاتو كوصوب مودن حامد او انو كوارسدون وحيابا بدن ان اخيار سولوين كديب وحان ربا ان ان كوسولويو ان مودن حامد كوسولو ان ايرو تي في. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اللهم اجعل هادينا مهتدين إله نغدق كوهن وصندت كناها نوريا وحن ألكن وقم هاد علينيا ورالكي فيصل أريد تي في إيو عمر وقلبي تي في إيو دمان شعبك الصوماليات إيو شعبك أودد استيت دمان تين وحن لهاي نفتي ديا إذن كوين نقود الدارمية تقوض إلهي وحن لهاي ورالكي فيصل وكل وهي برنامجك آدي أرنوا وما سنت وهجاك كلي رنتي ونسي ودي دونا برنامج كنا ودردار حاجة مدن حامد كيمن أيام ربعين كسور دوية مركلة مدن حامدو سيد الله سعطوا أسبوعي إنه ودارتي أرما أدوين أيام كدا عي قبل هذا أو الستين قال أهان مالتي سبت دا السور دوين يي نيك هذا اليرة دا حلبان محمد أبيب قال هذا بورما وحيابا أدو عجيب أيام كدا عي سور دوين تاسي ذاتك الصومالين بدن ملبو ولا كعي waxay isugu jirtay dhoolo tus dhalinyarada ay cududooda muujiyeen iyo waxyaabo fara badan oo runtii aanu caawa ka hadli doono bal adiga marka aad soo koobto soo dhaweyntaas iyo wixii halka ka dhacay aragtidaada maadaama inuu ay arag tahay halka maxaa kaaga baxay soo dhawow dhammaan dadka barnaamijka daawanaya sida walaalkay Faisal u sheegay maalintii Sabtidii waxay isku yimid dad fara badan oo aad yaabto caadifada iyo jacaylka ay u qabaan لبن محمد أبيب. ده كمال ورب برنامج كتبه وانا إياه. وحنا نقول ناي لمود نقص ويدي. لمود نقص ويدي. وجدد الوحوي نكاسي وحو عوضي. وتركي كوئي أو إذا تركي أو. وليبا أنو ده كتلاف من كقولها ليبان قاسان ولا هلي. ولي هي ترني ما إلا يسود ويوي. ده كو وحي كذلين عليا. هذا لا هذا يجر كبه حميد يها. هالجيسي يملك روكر الدون أفهمه إيو هندذات إيو وحيالة تلك المسلمين تو أنا يقوى هين دقن والله ويقانو تلك هذه يتير شاقنا يا سومالي لان شاكتنا أونر إني كيهين أنا بو وحا أن الله هي تلك السومالي المال وربيقة داونا إيو قبل كأوضة تلك الجوغة ولالكي محمد ولا جيبتين سي شرف له ومقيا بيسان له وغريب وصوقة تمرح وينها بنتلان شلي دني أيات سميسان وأنا واجب إذن صار لكن سؤال الجواب تيد وحوي محويدين كجواب محوسة إليهين وحرباتات كينا روشيغو إني أغادان شيق اللي راح عادي فردو واحد تلانين رستجوب اللي راح وقراوي وي وحولي عادي فردادو شيق عادي فردي سلاقو قاضي سياسة دادن كاد كارت قبيل كادا يدين تادا حدي كوغران سيوي لي كوغرب مرسيسو عدالة دا يرونتا أقوانتا لي سياسة دادو حبكا مجران وحرا بادات كينا نوشيهو عادي فتبا إذن قاردي ولالكي نولا درمي يبادو هيدسان لكن وحي دير هذا الكيما لدي كوعلنا يو دير وحي دير أنو كورم كا كجرة بارلمان كا وحان كوهي استابو يدي أووذا إنا لي عسيل كري إذن كو عن عيدة أوتاقنا إذن كو دو بيدان سادو تعليدان وحاكرو هالكاكو داري إذن كو وحيدان فلينين كلاكو المي وحوي دي يدي سادح جالن تو كربود بودي سومالي لان وانج ألهي سومالي لان هنولاتو مصبيحي هدعو معنى هيا مصبيحي هنولادو وي داتو ينا يوغادو وي وعلو وضع الله أف سومالي وي وحلا هذي إميك شعبك قبلك أوضر وحلوثيين دقان كينا إيو
maamulka Soomaaliland intii uu dhisnaa hadalladu inagu la hadlay baan rabaa inaan idin sheego oo idin xasuusiyay 33 sanadood gadabuursi laba iskaga khaldan wax la ila awood qaybsi iyo saami qaybsi wuxuu inagu la hadlay in wixii khaldamay oo saami qaybsiga ahaa la hagaajinayo ya hagaajinaya dadku tusayay dollar tusba xisbiyada uu ka mid yahay ee xisbiga ka iyo wadani dadkeenu wax badan siyaasadda ma yaqaanaan waxa rabaa dadka ay dhageysanaya inaan wax yar bal ay ogaadaan waa maxay siyaasaddu siyaasaddu waxa weeyaan waa qiyaasid lamacno yeelo loo la maamul waa siyaasad loo macno yeelo maamul nololeed oo dadwadaag la weey oo meel yar iyo meel weyna waa siyaasad siyaasadda macnaheedu waxa weeyaan waa qiyaas loo macneeyo qiyaas loo macneeyo loo maamulo nolol dadwanaag le yar iyo weyn magaalo yar iyo magaalo weyn waxaan ognahay intii 33 sanadeed ay jirtay Soomaaliland shacabkeenna intaasoo dhikumanis baa la qoray intaasoo odayaal baa hadlay waxay ku cawdeen waxaanay garan laayihiin inay doonayaan oo ugu yeedhaan saami qaybsi waxaanu doonaynay ay reerkeenna ka maqanay waa awood qaybsi iyo saami qaybsi maaha 10 jeer baan telefoon kula hadal waanu sharaxnay awood qaybsiga aad ka hadlaysaan iyo saami qaybsigu saami qaybsigu waxaa ka tahay madaxweyne ku xigeen wasiiraad ka leedahay xil dhibaanaad shalay arrintaasu inagala hadlay arrintaas ku dirtaan ayaa waxaa la rabaa sad bursi in lagu sameeyo laguna baarlamaanka waxba lagugu daraya wasiirada laakiin awood qaybsigu waa laba qof laba reer oo isleeg oo 50-50 waxu qaata laakiin innaga isaga laftiisa waxaanu ka hadlayo ma garanayo siyaasadda uu ka hadlayo ma garanayo laakiin isaga yaa wata rag baa wata xisbi kulmiye iyo wadani oo ku garaacaya muuse laakiin shacabkeena gobolka awdal jooga waxaan leh maanta waxaynu soo marnay 33 sano waqti ka lumay dhalinyarteenna taariikh beena loo sheegay horaan uu yidhi Soomaaliland waa systematic reparation waa wax dusha ka qurux badan madaxweynuhu waa isaaq madaxweyne ku-xigeenku waa gadabuursi raysal baarlamaanku waa dhulbahanti dadkuna wuu ku dulmaya waxay inoogu tala galeen in mar walboon isnilaa dhaqaaqa wax qabsada mid inaga inaga mida la kiciyo laga hadlo ninkaasi wuxuu aflagaadeeyey oo idan aad ugu fiirsan hadaladiisi dadka qurbaha jooga uu aflagaadeeyey wuxuu aflagaadeeyey aqoonyahan cabdi axmed ismaaciil samater dad qurbaha ka yimid si uu isagu ismaar yahay uu ka aqoon badan yahay dadka dibadda ayuu wuxuu inoola hadlay dadka dibadda maxay idiin hayaan ya halkani waa Soomaaliland wuxuu isagu ka horeeyaa waxaan rabaa shacabka gobolka awdal degan sida maxamed kaahin muuse biixi loola dhaqmaya maxamed abiib inaad u aragtaan inuu sistemkaa ka mid yahay waxaan aad ugu cabanaysaan inbadi waa la dumiyeyna waxayna yidhaahdeen isaaq beesha dhexe yar iyo weynba gadabuurso waxaan anagaa samaysanay ama waxaan anagu rabna ku raaca oo sidiisa wax noola qabsada ama idinku wax samaysta innaga ayaa waxay tahay rag fara badanoo calooshooda hadlay un caqligooga hadlay ba dadkeenni waxay u keeneen sumcad xumo sharaf xumo daahir riyaalo madaxweyne ka aha waad arkaysaan siday ula hadlayeen haddana maanta waad muxuuna lahaa inagu Soomaaliland ma wax ku wada leena maxamed abaabul muxuuna lahaa Soomaaliland ma wax ku leena ka gacanta go'an ee caytaba yad arkaysaan gadabuursi waa gacanta ka gooyay fakfakhle wey beenaala ah gacanta ka go'an ee ummadda wuxuu rabo kula hadlaya dagaalkii sokeeya gacanta lagu gooyay edabdarre iyo inda aray anay dadka ka xishoonayn bay nimankaasi leeyihin laakiin yaa gunina waxay tidhi Soomaalidu horay gudinay geedku wuxuu yidhi qaybaad ka mid a haddaanad igu jiri lahayn maanta waxaas inagama dhaceen waxaan leh dadka meel walba iga dhagaysanay awdan state waa waxaynu inagu leenahay waa wax ujeedale waa wax kule nin sinaantaada diiday sarreyntiisa ogolaanay adigu wax samayso raggani daahiroo la waan idin wadaagnaa waxbaynu wada leenahay baa odayaalintii t v-da soo fadhiistay bay ku leeyihiin mulkiilayaashu waa annaga how we are dhalinyaradeena caqliga looga ciyaaraya
وايدين وفكري لهذه أقانتو سه مدو قادة محمد أبي فيسان الليدر ليدر كواحة لغو قرتا سؤاشا لغو يديو وغوه ريوح وي What's your vision؟ أرقتي لاغو محايد هذي كلاواحة ليرهي What is my vision؟ أرورتي إذا أنداري محادي يغو هايسا كاقي جوابي ماي بريتور وداني واحة نصمين ايا حسبكو كانو يرا والينو هقاجين ايا والينو مسلحين ايا That's not a leader شالي سهرالات قمان دقيسان اي ورمتي آذ وحماتي لكن واحة ليا بنا تاتكو واحة ينا اغين محمد أبيب وستريت بوي واحة لغي يرو وستريت بوي معنى هاو ماها عاي واني يقانا وصور قلي جير وصور دباتو دي محوس أموغدا أغلق عرور تساحي بديا ee wax badan oo geeyay inuu ku ciyaaro oo ku dheeldheelo ayuu ugu talagalay ma aha nin fisher le ma waxa la siinayo ee ama dhawrka kuna ayaa u muuqda nin aragti dheerlana ma oo leadership quality le ma macnaheedu ma inay yeesayo laakiin waxaan ka sheegayaa ninka aad arkayseen ee ooyay hargeysa ku ooyay ee la hadalkayo poor minoyim pabul budul faris wuxuu ina weeyay aanu inima baan how dare we ah aqligeena iyo maskaxdeenu ما وحي أركي ساكرية وحي إساق ولا يحي أو إنه قل دبي إنك إنك كان عدالة درة وكتو ومين أنا أركي إنك إنك كان سدو نوع يبين ومين أنا أركي وحبي سماي استن الداي بيكو إلى هين ورن الداب علي مدي لا عرب كان كقولنا مدي لا إنها كسو سارينا ولي سجا كات على قوة سلايا مركا أديك وحن من كوكا بجبين يا والله هدرك أوضل استيد آمن سن إدنا يلا ده أقبل كأوضل توجو والتولد الفدرالكا أريماسو عضا ووي أو ذا الموفمن جيتوين بيلالا جيتوين كو أغوه ريوام حي ونولاشا أتكو جفتان نولاكا في عان الله يدين سهار إلاد إذن كو وحي أتسابي ساتين مامولتان نمان كو وحان اسقوها إنا سومالي لا وحكا لايسكو ماها إنو دول كي يغا يدقان كي يغا حباشي لسين ماهي دقال بان كحينا وي وحكا لايسكو ماهي سنو آنيقا أقوله كلمة هاي كو استعمالاً وي أنا قا سومالي له إياقا استعمال كلمة دي أنان يدا ليراهي أنا هداد مقاشو وقفة وحبها يوي وقفة وحو ياهي جرين مركا وحلوغنا هاي سومالي لان صدو اليسان حسن نوضح بينو اللقب سنين داد ولا الذي نو طلو وقرابة إنو نهاي ليوي وحمانا وما هاي نو وحا أي يبو ديدين يا أي كردق عالمين يا أي دورك كالقالين إنا إنو مانتكو أقرانو oo in noqono inaan gumeed anu waxaan arkaa gada gursiga boora ma jooga waan baahanahay looma baahlo cuno waan baahanahay looma baahlo cuno waxa arkaysa marka taleefanka u dirtaan ee tiraahdo what option you haysan war option ka aan hayna hadda dhageyso magaalad waxay leedahay macdan kala duwan tagas ayaa laga guraa dadka tagaska laga gura boorame wuxuu ku filayaa idinka iyo inta ciidan ee reer ku leeyahay loo sameeyo aya ku filan inta dhaqaale adduunyadu kugu kabayso maanta tusaale u qaado haatuma tusaale u qaado ninka wasiirka ah roommate baan ahay Abdulsaaq Hindi oo tawo markuu dhigay jaamacadda guriga ku dhow baan wada galeynaa anay isoo maanta waka heerkii tolkii halkuu gaarsii inagana ma Allaah iyo markaa aynu insaa wax u sameeyaa kolba mushkiladaha lagu abuurayo waxad moodaa diinta lafteeda qofka muslimkii inu ilaahay aamisan yahay way asaaqada ya bixiya ilaahay ba bixiya dadkeenu waxay u baahan yihiin baahidan faqriga ee qalbiga ka gashay inay ka baxaan oo ay ogaadaan inay noolaanahay dhul qaniya waxaan noolaanahay macnaheedu macdan muuqiideeda kala duwan waxaan noolaanahay titanium oxide ciid qaliya oo laga sameeyo laba badiyaradu waa ciidda ka baxda meesha la yiraahdo ceel qaliyo ee iskooladaha lagu guro waxa soo dhaw waxay sameeyeen in laga joojiyo way inaanu beerale beenuna waxaynu arkaynaa dadka aan dawladda ku xidhnayn noloshooda maalin walba meelaha macallinta jooga waxay helaan waa wixii ay xaq u lahaayeen kuwa boora ma tagaska intay guraan aan waxba ugu qabanayn ee hargeysa geeynaya waxa raba shacabka meel walba i dhageysanaya war maanta adduunyadu sidaad ogeydeen ma waxa ruqti laba cisho kor in ay ku tuureen markabkii Mareykanka ku yaalay badda joogay iyo Israa'il ba inay xuutiintu ay tuqeeyeen maanta adduunyadu way isbedeshay Habashi waxa laga yaabaa in laynoo adeegsado in layna yiraahdo baabu mandab meesha agteenna ah
إن لقى إلاريو نمن كاسي سومال إلى ليلة وإذا مقلس إسرائيل إن إلى حيث حديث بان الله سمي سنة إلى يوان مقلنا وحن رباد دلك قبل كأود الجوغة هل جن كان يسكت دياري وهل جن دين يقولي به محو دين كويا واحد دفاع عن إسحاق دين تادي دول كاجي إلى هاي دول كيسقى أبور دتك يسقى أبور يسقى دول كلا قيبي إلى هاي بقولي فمنكم كافر ومنكم مؤمن لا بد بيسقى أبور دول خلاص سلاس وكلا قيبيو دول قال يا دول مسلم دول كأن ما أنت مصبي تجان كأن يا شعب كأن إن لقد داد عيو أو الله بيدا هذا دول كأجر وان إيبين يا أدي كنا وحي تاي مجدتو أدوية قف مل وحاء أقبل كلام مجرو نك أدار كيسان إتصور دوين يسنا إن وجد إذن كوا ولا تعاون يا أنا قسم الله ما جعله أنا قسم الله ما بنا أنا قوم موسى نوجد نما يوم تجينا أنا قوي سكمل من لا فرق عليه محمد عاشيو ينك الله إذا هذا عرّ ينك الله إذا هذا موسى بحواس سكمل فكر قريب هدو بري تري هدو جو أجداء وطن باص على لكن ذلك أنا عمله ee wax badan ogay yadoo ka caadifaysan wax leh warina waan isaragno muraayada aan isku eegno aan noqono kuwa dantooda iyo dulkooga iyo deegaankooga iyo gacanta Soomaalo dhanba ina jeel Soomaalo dhanba ina rabta arigu ma jeclay inuu wax ka dhaco maalid waan si sheegay waxaan jeclnahay inagu maanta qalin adduunyada qoriga u dhamaaday qori lagu ma dagaalo maanta shacabkeena waxa loo baahay rag media ku jira Galbeed TV ali yaraa kala audisi dadka qoysha in laga lahab aqliga in laga lahab dadkeena walay no weydaart maxamed abiib iyo rag lamida wal wasabaysay inaynu barno waxaynu nahay halkan galo midowno wax wada qabsano aad iyo aad wad maasantii aad bal maasantahay waan kugu soo noqon doonaa mudane xamud imkana waxaan u yeeri insha Allah wariye Umar Ismaaciil Umar Ismaaciil kusoo dhawow runtii barnaamijka maanta aanu ka hadlayno kulli waa wixii dhacay todobaadkan ka awdu state ahaan awdu state movement wixii halka ka dhacay sidaad waartan bal idinkuna soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh barkaa waxaan mahadcelinayaa Aira TV waxa kale oo mahadcelinayaa Xamud Sultan Xamud Cali Cilmi Somali Canadian TV iyo tafaqatiraha radio Borama waxaan maanta rabnaa inaan umada u sheegno umadda ree awdal inay ka midaysan tahay waxa halka ka dhacay inayna ahayn wax umadda ree awdal u cuntama umadu fariimo badan ba shacabku soo saareen shacabku waa soo dhaweeyay ninka maxaa xidhmaanka horta saa u sheegay Xamud toliba lagu soo dhaweeyay nin ugu soo qaylo dirtay oo yiri waa la itakooray waa la dhibaateynaya waa la mataqaan dhibaato lagu hayaaba loogu soo baxay een waxa ku tusaysa in loogu soo baxay in tolimo lagu soo dhaweeyay calankii iyo wixii meesha ka jiray Hargeysa baamulaneysay de qof kale atoo sidii kuma jirin taas waxa ku tusaysa in system ka meesha laga nacay oo farinta loo diray Muuse iyo xirtiisa waxa kale farin loo diray xildhibaanka laftiisa farin loo diray waayo wixii systemku ka mid ka ahaa hadii hal calaamad laga waayay waxa ku tusaysa asaga laftiisa inta la midka in farin loo diray ولا ليه هاي وروح على وضتان أنا قوم أعمل سنين طلني ما نكوك صور دويني وأنا كصور دويني simple وأنت هتاسرة وحكى له فريق الله دري مدن الصومالية دي عالم كورن ولا ليه هاي قبل كأوضل ونكوتشي ده نباتو أيها هاي ستة نباتو ده وحوي حرق معها وحي ربيتان كوجي هاي عالم كم مدن الصومالية دي عالم كذا محكوا له أوضل استيد مسوق عالم كران وأيو إم بدن ما يدخل كان يعني يرفع بدن باكل نباتي عالم كنا مدن الصومالية ونباتي waxay shaaci calanka soo qaadan lahayeen waxa laga yaabaa dhalinyaradaasi inay maanta in badan naftooda waa ilaahay balaga yaaba waxa daarad dadku ay dheer yihiin oo sameeyeen oo yiraahdeen yar ciidada kaga dhimanin walaalkeena soo dhaweyno wixii nanada caalamka tusno waxa sidaa nahay iyo waxaanu aaminsanahay awoodda shacabka ayaa soo baxday markaas hirka soo baxay waxa awood shacab ay ahayd marka dhalinyarada waxa leeyahay awoodda leedihiin waa taas oo kale waad garateen in meeshani ayna waxba ino oolin in badan bay Hargeysa ku hadashay oo yar iyo weynba waxa ku hadlay war waxna anaga samaysanay haddii doona saa wixina samaysta waa aanu waxaan islahaa markuu maxuu ahaa xildhibaan maxuu ahaa Maxamed Abiy Hargeysa ka hadlay maanta Hargeysa ka hadlay waxaan lahaa wuxuu yiri dadkayga ku tala kulan qoraya dadkii markuu arkay maxaan ku raadayay oo soo baxay dadkii tala kulamu noqonin alo bilaabay alo bilaabay ka dhex bilaabay dadka markii waxa noqotay inuu boodboodo maxaan xubood boodaya
موسى هدعو عير هانو لادو محمود حاشي وانيكا صادري اسو سهي اي يري قبل كتك اجوغي وعي يري متقان رقبا صادري او دد با يديدنا عيدا صادرتي محمود حاشي صادري هرتا عيد كلامي صادري محمود حاشي با صادري وانيكا يري محمود حاشي او قرادر ارمو حد نقو يقدر هو شخصي هدي ولا لها ورأينجا وحربنا وحينا إنه ربنا وحربات ضد كريعة وضل إن المعيشة كم إذا هانو إيه إن المتقى أنا وحينا سمي سنان إنه يقوي مدادو ولا لها ما أنت وحبات بحث مدعين ما أنت لكن موسى هدعو موسى هدعو موسى وانيد ساقة نيجا كلو إليه هاي موسى وضع وحبات صوضع وحبات إليه هاي دولة صوصع عطا حكومة صوصع عطا إنه وحكيه لينا وإنه حقي إنه كيه لينا حكيه لك ديرا دي ذا يعني عقل يقف كنوع عسي كل شيء ما أمضوا شقينا يا ما أمضوا مثل قف كنوع عسي شعب كواح عليه هاي ورعدة ماشنا ديدي شو كتير أركي سنة وضع ركتين صدق هي صدق سنة ضاد واحد لي من هذا كبكت كبيسة لا يجا نلقى هالجيسة كسوع عوضي عبشة دينا يعني ليش هيك نوع إنك نح بلابا يلهن ولاته وحي الكعبة تين بلهن ولاته وحي الكعبة يلا يهن ولاته مركا أنا واحد أركي إن أمتقنا إنه فرصة أخرى لي أه إن أمتك أنا اسمه تيو أو إذا دعوا لك عضمان كوكينيا عضمان هيا ودانيا وعضمان هيا سادرات ديد وحربا نين كاسو قلي كرسي نين إلى شان أيوها نين كرسي جيسا إلى شان أيا لكن نين كرسي أمضيات إيو أمض دنتي إذا كهل لي محمد أبي موهين أنا والله هضي محمد أبي بيرسون أنا روح هذا نقو وحي قولي دولة صوصة عطان حقينا كيلنا دولة صوصة واروح أنه كهل لنا ما حق بينه كهل لنا مسامي قيمس بينه كهل لنا ما هو قيس منو كان لنا بس واحد وقال لنا وروح أنا ولا هو كله تجي هرجيز واحد واحد أنا قاعد سمايستين وروح هنا إنه سمايسرنا مايا قربتشوكتو أنا واحد كوه هذا بيقولي وحي أكو هذا واحد وعي وحي دتك دكان كوه الربين دتك قبل كونه ولا الربيتان كوه كوه هذا يعني بيقولي الربيتان كوه قبل كم موسى هذا عيا ما عرها لنا ولا هذا الربيتان كشعبكو الربيتان كشعبكو وأوض الاستيدوي قبل كان إن يوم راح بنانا ذان ويحقوا الحقوق ذا قعدت كوكا بصدام وي ذات كان رياء وظل قبل كان كنولي من لو يعدو إلى قبل كنولي واحد ديار ويهين إن أي وح أي لي يهين أي سماستان أو عدنا أنا كحدنين أو مدة صومالية كم يهين وعلن كاف ذا كي قدم بيا وك على كم مدة صومالية علن كاسي قبل كان لقيت تاجو وعلن كرياء وظل قبل كان لقيت تاجو وي لكن وما باهنين ما أنت إن إنه كهذا الله سومالي لابين وحلاقة يفسرنا تدبين وحكيه لنا يعوذ أي يعني كأز حرام وي وحلو دقارن كان هو أنا كسبتي بالوي اللي بان كان وحلينا هي وحا إذا كان يلي ميسو هذا تكون في كل شيء إن سد أسي أدم تقارن هذا قال تي شعب كوينا كوسود وين سومالا كوسود وين شعب كتولين بيكو كوسود وين سومالا كوسود وين كاسوا تاوي أرجعتنا وحلينا هي een kolba cid aan ku shaqeysataan oo aad ku adeegataan waad barateen een reer awdal maanta shacabkoodu fariinta idin direen akhrista degaysta dhagawiyeesha haydin gasho calaamadii aad samaysateen ee calankii aad ahaa caawadeedii ahaa hadii la nacay een wakii uu ka baxayay ingiriisku ka baxayay dalka een dalka india ayaa waxa dhacday een ninkii oo jiray muxuu ahaay een Mahatma Gandhi أي واحد وصل شيء ذي ذلك شعب غير إنديا واحد وصل شيء ذي إن أي مالين سوقه حاران إنجليز كبر كابو قطير إنجليز كبر حارك تي وطن كي أوردر وسوقه لقوا حاري أرمون كي مركز جاري وطن كي إنجليز كهاي قميص كي تشوفه وكي يعني وطن كي واحد نوالا نعي أكيد يعني مشا واسياوي هي حرمة كوا قاتين دول ذلك إنديا كوا قاتين وي بركا waxaan leenahay reer awdal hadii ay calankii nin naceen oo ay maradiini ay soo qaadan waayeen oo dadka inta leeg isku soo baxay ee wada muujiyay ay u soo baxeen ay yiraahdeen marada Soomaaliland sheegay lagu sheeganayay ma rabno maxay idin haray waxaan idin haray isku sugaan gobolka maxay tahay dagaal baad sugaan ma in la gacanta la isku tagaa sugaan wixii hadda ka dambeeya waxa leeyahay waa dagaal ee noogamiyuhu waa ilaashay dagaalkaana hore uu ilaamiyay dadku gobolka waa la joogaa waa la gelayaa marka waxaan leeyahay reer awdal دليل ذراع أوضل يا المر كلا اللي ذقال جهرا اللي ذقال ده بروفيسور أحمد إسماعيل سما تربات سودويسين سلاس نقل في دويسين سودوين تي أحمد إسماعيل سما تر محاد كم عاشتين طبعا سرا إلى مريسا ولا قلي طبعا سرا إلى مريسا أيو قلي آخر كنا عقدنا بيجين وقولي بيسكول أبتو
oo albaabka laga xidho oo maalinba wax loo sheegay marka waxaan leeyahay dadku waa inay baraarugaan ay cashar ka bartaan wixii soo maray wixii ina soo maray 33kan wax ka baranay way talaabadan shalay ku kufnay meesha shalay ku dhacnay maanta inaan ku habsana maaha ahmed ismaaciil sabatar baynu ku kufnay oo soo dhaweynay oo dhalinyaradu ay iyagoo ka urinaya inuu ninkani jahaa cusub ummada u dhaqaajin doono oo siyaasad cusub u la iman doono oo gobolkani madax banaanaan doono ayaa laga filayay wixii hoos fadhiisay muuse isagii qaar badan aqoonyahana muuse hoos fadhiya lama taa hoos fadhiya marka maantana haddayna haddana tiiteedii waa soo dhaweynay xildhibaanka sharaf iyo karaamaad ku mudantii waa soo dhaweyseen waad u heliseen laakiin xaquudingeeyey wuxuu inagu celiyey toban sano kaloo ila meeraysa oo yidhi ciro markuu soo baxo markuu ciro soo baxo ayaan xaqiina helayna xaqiina heli mayno xaqiina gacantaynaynu ku samaysanaynaa biye waxa laysa cabada lagaga dhargaa marka hargeysa waxaa leeyahay hargeysa ay waxaagu ha ku deeqo haddaad go'aansatay waxaaga inaad samaysato sidaa laascaanadu go'aansatay bay awdan loo go'aansatay waxay leedahay inay samaysato sidaa darteed daraaddeed waxaan leeyahay hoggaanka iyo maxaan ku dhaha madaxda iyo mas-uuliinta awdal state movement waxay diyaar u yihiin gobolkani in lala wareego oo ummaddu gacanta ku qabsato dhalintana waxaan ugu baaqanaa waxaan leeyahay diyaar baal yaa la yahay waxaa laynaga rabaa inaad diyaar garowdaan diyaar garooba waan ku soo wareejiyay faysal aad iyo aad baad umahadsan tahay mudane cumar dabcan xaamid waxaan umalaynayaa runtii waa uu ka baxay oo kulley sidii hore inoogu sheegay ballamo iyo arrimo lahaa marka halkaasaan kasii wadi doonaa barnaamijka qaybta koowaad ee barnaamijka haddana waxaan u gudbi doonaa qaybaheyni dhexe runtii aynu kaga hadli doono arrimihii dhacay cumarow wax yar haddaan ku daro oo bal su-aal kale soo soo bixii sabtida yacni bulshada soomaaliyeed falcelin kala duwan ayay ka bixiyeen dad badan oo soomaaliyeed waxay ku baraarugeen awoodda da'yarta gobolka awdal iyo sida ay ugu dhiiran yihiin inay qayb ka noqdaan maamulada ka jira waddanka ee hoostaga dowladda federaalka waxaa kaloo dadka soomaalida aad oola yaabeen runtii sida ilbaxnimada leh oo aana wax ri u hardin oo dadka tirada intaa la-eg ay isu xakameeyeen iyagoo weliba caraysan oo dhowr iyo soddon gu weliba intooda badan aysan dhalan ay arkayeen dadkoogiiyo yani iyo noloshoodii iyo canshuurtooda la guranayo yani waddamada reer galbeedka xataa marka la qiyaaso dadka markay soo baxaan waxbaa ka dhaca carooyinkaasi iyo bannaanbaxyadaasi dhalinyaradaasi da'yarta ah weliba waxay muujiyeen ilbaxnimo oo codkoodiina waa gudbiyeen farxaddoodii iyo emotionkii iyo wax walbana iyagoo dadkii la qaybsanayo ayaa haddana nin walba aqalkiisa ku noqday bal fakarka halkaasi iyo aragtidaasi adiga sideed u aragtaa wallaahi fikirkaasi waa fikir xadaarad fog la weeyey fikirkaasi fikir xadaarad fog la weeyey dasaa sheeg dadkaasi waa dhalinyaro cadhaysan bay ahayd oo u cadhaysan waxa sistamka meesha ka jira oo 33 sanadood ba ku sameynayay haddana saa sheegtay deera deero ma hirdiin waa ilbaxnimada gobolka awdal iyo bislaashaha siyaasadeed ee u bislaadeen maanta inay dadka reer awdal fahmeen waxa meesha ka jira yacnii in badan bay dadka reer awdal iyagoo caadi fadaysan ay soo baxayeen oo u soo baxayeen ummadda soomaaliyeed oo calanka ummadda soomaaliyeed ay soo qaadan jireen dad badan baa ku geeriyooday dhalinyaro badan baa ku dhimatay taasi maanta markaa waxay ku tusaysaa dadku inay barteen inayna calan mataqaanaaye maxaan kura ay soo qaataan inay uga fiican tahay inay maanta aamus iyo maxtaqaanaa bilaa calan ay kusoo baxaan walaalkoodna ay soo dhaweeyaan tusaan inayna hargeysa waxba u oolin ummadda soomaaliyeed aa baaqsaa ugu diraan oo yidhahdaan war meesha waa nacnay laakiin awooddeedu waxa weeye ma soo saari karno maanta rabitaankee kuma hadli karno maanta waayo hadday rabitaankooda ku hadli lahaayeen maanta meeshaasi dagaal baa ka dhici lahaa dagaalkaasi waxay noqon lahayd in dhowr boqo dhalinyaro meesha ku dhimato marka taasaa keentay dareenkaasaa keenay weeraradaasaa keentay dadku inay u bislaadeen inayna mataqaanaa ku dhimanin biraamacni ku dhimanin ee awood ay arkayaan nin ay arkayaan inuu awood u sheeganayo nin ay arkayaan inuu qorisito nin ay arkayaan inuu haliilayo nin ay arkayaan inuu cadhaysan yahay nin ay arkayaan inuu mataqaanaa cuqdadaysan yahay nin ay arkayaan inuu debinta qaniisan yahay meesha maamulayo sidaa darteed waxay dhahdeen caruur iskaga dili mayno xadaaraddeenna iyo aqoonteenna ayaanu isticmaalaynaa waynu soo baxaynaa aslaantii meesha aslaanta u ahayd ee lalahaa reer awdal baa sameeyey waa gubeenba oo iyagoo waxaad aragtay iyagoo la gubayo calankii maamulka halka hargeysa la gubayo taasi markaa waa xadaarad baan leeyahay aad baana nagu hambalaya ina dhalinyarta waxaa ka shaqaysay hawshaa gashay waxaan leeyahay hawl fiican baad samayseen
إن ما أنت أصابح كرتانات أود لنا أود الناس شجرة سوي حوي ما أنت محاك راي ما ملك أود الاستيد أقدر كي يجودها يمادن عيدا كوا كي يجيب هذا ويساق قلان ما أنت أسد يديك أحرى يديك أحرى أو كوا جردي يا على كين كوا جردي يا على كمدة صباليات بعد قبل خلاص أصابح دونتان مركان فرحنا سوي نقطة بيان وإنه وان وان فيلنا فرحنا سين دوان على هدي له هيدا هذا أو على كمدة صباليات يا على كمحاك راي أود الاستيد مبنتي الكوب جارديدان أو جبل كينان أو حرة الله مرتان وصوصعتها لكن سيسو عن ميسو إن جبل كان دتك دبا لبو دباته يو أو أبين كمال كي هوشان محمد أبي صوبحي وحال إسكت إلا إلا تشوشي محمد أبي أو أنا كتير وزير قاري ما يقولها محمد كاهن لها بور هو محل لقد دونا يا محل نبض قليل الآخر خلنا يا محل دبات الله رضي يا ويا وحوي عفسد أيكو هاي سو أود الشعب وعفسد أيكو هاي سكمة هاي لكن شعب قرية أو المانطة تاوى كبس لادين وقوانكو يقاتلين إنك نولالكو دو سودة ويان إن عالنا عين السوق قادن علامة دي ماشا سينا يتوران ويقوبان با ولن لقوبي مركا وحن ليه واحد دارت شعب قرية وكو أمانيا لليرد وكو أمانيا ما لنتين نويسوس عطا إلهي دن كيس وين الدو دي هاي عالن كين نوكو قردين دونا ينقو حرا نقو والكو الله باري دونا الگسنا واني باق غروب دينا إلي متغانا كالقو ممال آنو han kala qoomabara aan la leen hargeysa ninku aduu ka tagay oo talaabsaday lagu daba lugo marka waxaan leeyahay maanta ayay taagan tahay marka xadaaradii aad ma taqaanaa gobolkeena aan calanka kaga taagnaayeen baad iyo taagan waxaan laga rabaa dhalinyarada inuu diyaar garoobaan way wasida wayahay aan qaybiyaha ugu dambeeyay barnaamijka ayaan soo baant aan soo gaarnay Cumar oo dad maqleyso وكوكو سوريجي بلسيان مكاني انا وحي سفي عن وسفي عن فيصل هاكا وين نجح نجدها وانا سوايدة تي في وحمانتا برشا نسوك بني وحوي او سو the chirai نسوك بني وحمانتا تفاكتلا راديو بورما يا صومالي كنديان تي في حمد على علمي يعني وعمر اسماعيل قلبي تي في يا ايدا تي في فيصل ساشاك تي ومدى صومالية فريمة بضبي يكفيها من الكاسي فرينتا ومدى الصومالية دي فهمتي اي وقالة تي اي لادا هاي متغانا ريا اوضل ضد بضن باوحي وفهمين ان ريا اوضل اي وليش عليهين صومالي لانا تشعليهين غار وحتى غانا هرقيسة ساو دكتا واحد تري ريا اوضل واقوا نكي دورو نايح لبانكا ها وحولي اي صومالي هان نولاتو مركا بل ارينتا سي صومالي هان نولاتو ما عمسيبا كاكينتين نكالي ميس محاكا كياني ماهدا دي aan adbal ma santahay Cumar sida aad sheegtay Somali Canadian TV Radio Borama tafatirahaana mudane Xamud oo maanta nala joogay Galbeed TV ayro ayaa ka kaashaday barnaamijkan aan hadaan ku sii suqo marka dhawn arrimood baan rabaa inaan ka hadlo oo ku saleysan mandaqada iyo runtii iyo hawshii dhacday aan Cumar dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen bulshada Soomaaliyeed oo aad uga dharagsan umadan gada bursi ee gobolada yaala Hargeysa ilaa iyo Djibouti ilaa iyo Soomaali Galbeed dadsan inay yihiin dad ee Soomaaliyeed oo aan marnaba raali ka ahayn nidaamkan gooni goosatada laakiin ay jiraan de shakhsiyaad ee calama caasha ama la shaqeysta waxay dadkaasi ay aad uga hadlayeen saddex arrimood koow waxay koow ka hadlayeen dadka Soomaaliyeed oo waliba Soomaali markaan leeyahay dadka NFD iyo Nairobi ku nool ilaa iyo Ethiopia ad sababa iyo Djibouti oo dad doona saxaafiyiin oo asxaabna ay meel walba kala ee falanqeynay waxa koow ka ah yani cududda dhalinyarada inta tira la eeg ayaa horta koow aad loo falanqeynayo dhalinyaradaasi sida ay isu agaasimeen ay u soo baxaan oo ay si amni ah oo qurux badan oo dareenkooda u muujiyeenna waxa ahayd mid aad dadka Soomaaliyeed ay ugu riyaaqeen waayo waxa la og yahay dadka dhalinyarada inta badan Afrika marka la joogo oo haddii tusaale Nairobi aan joogay waad ogaad wixii ka dhacay yani waxba la burburinayay waxba la gubayay dad baa la dilayay marka dhalinyaradani waxaad moodaa in la soo leeyliyay oo loo soo diyaar gareeyay inay si habsami u socodka ay ku maraan wadooyinka sida beesha caalamka yani hadda wadamada reer galbeedka ku noolnahay iyadoo malaayiin dhaqaalaha ku baxa ciidama iyo sirdoon baa dhac jooga haddana saas tahay gabad falaad dhaca marka arrintani guud ahaan Soomaalidu waxay ka qaadataa cashar qurux badan oo ah in qofka rabitaankiisa uu muujin karo dabadeedna uu silsilmi ah asagoon hooyadii iyo ilaalirtii iyo abtidii iyo dukaanku wax ka iibsanayay oo san dib u geysan haddana meesha uu mari karo waxa kale oo aad looga hadlay oo ugu dambeeyo uu ku soo halqabsaday madaxweynaha maamul goboleedka yacni Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Daniyo kale wuxuu sheegay in shacab aan la qasbi karin
marka shacabka awdal ku nool ee degmooyinka awdal ku nool ee degmada Gabeley inay waxay muujiyaan ala qasbi karin oo rabitaan koogana ay muujin karaan arrimahaasi marka waa arrimihii dhinaca dhalinyarada ku saleysnaa ee meesha marayay iyo qaabkay wax u agaasimeen waxa kale oo aad looga hadlay waxa jira warbaahin badan oo joogtay oo laakiin la af qabtay ba jira mar waan dib ku ogaanay waxa jiray dhalinyaro sheegay inay doonayeen in qaab drone ay ku soo sawiraan oo barnaamijyo kaga qaadaan oo laga horjoogo waayo sirdoon badan ba Hargeysa laga soo diray umarow sida la socoto sidoo aad u fara badan oo waxyaabo badan oo dhalinyarada ay sameyn lahaayeen dhinaca yani awooddooda ay ku muujin lahaayeen iyo wax geedka ciyaarka ay sameynayeen iyo waxyaabo badan oo waxa jira la qariyay oo qaarkood hadda qaab aan la soo dusiyay arrintaasi lafteeda markaan ka yimaado umarow soo dhaweyn iyo dhoolo tus baa meesha ka dhacay saad helo sheegteen ma doonay inaan ku noqdo xildhibaan Habiib isagu ujeedada iyo hadafkiisu waxay ahayd inuu olole ka dhex bilaabo dareenka shacabka halkaasuu u socday waayo waxaad saad sheegteen wuxuu ku faray inuu u hambalyeeyay ninkii leed maxamed xaashi waa lagu wada socday arrintan marka dhalinyaraduna waxay aad ugu hiliyeen cabashadii iyo dhibaatadii iyo dibindaabyadii iyo cunsuriyadii Hargeysa lagula kacayay ayay muujiyeen inay ninka ka ridaan walaalkood ah dhibaatada meesha ka jirto haddaad la socoto saad sheegtay maxamed kaahin wuu ka hadlay oo wuu diidanaa rag baa tolkiya ah oo waxaa jira iyaga ugu dhowdo siyaasiyiina oo anigaan ka gartay shiine qaasimnin dhiraada soo afrika wada joognay oo siyaasiyiinta hadda ka mid ah dee gobolka oo ka hadlayay oo yiri maxamed inuu meesha taga lama doonayno amnigiisa ma lama ilaalin karo yacni fariimo waxaa imanaya qaldan oo la rabo in gobolka awdal yacni laga sii fuliyo howlo si loo yiraahdo amni daraa dhacday laakiin taasi ma dhicin oo ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dibindaabyadaasi iyo hagardaamadaasi meesha ka saaray waxaa kaloo lasoo diray dadka toogta oo dhalinyarada ku dhex jira oo biskoolada hoos ku sitay oo la doonayay inay wax laayaan si hadho loo yiraahdo waa lagu soo dhex dhuuntay waayo waad ogeed walaaladeen reer Khartoum state waxaa loo adeegsan jiray ereyo cambaareen oo la oran jiray Gagixisa joogto waa lagu soo dhex dhuuntay iyagaa islaayo innagana waxaa la rabay in qayb inaga mid a nimbar gooli loo dilo dabadeedna reeraha laisku dilo taasina ma dhicin oo waxa weeyaan rabitaanka iyo dabeecadda iyo daacadnimada dhalinyarada ayaa wax walba owday Faysal Cali Waraabe oo hadlay waxa uu lahaa wadnahan farta ku hayay oo waxaan ka baqanayay in meeshaas wax ka dhacaan marka kulligood waxay filayeen sida iyaga wax u doonayaan inay wax u dhici doonaan laakiin oo ma dhicin taasi cumaro waa guul kale yacni siday wax u doonayaan hadday wax u dhici waayeen oo dhalinyarada rabitaankooda ay wax u dhaceen oo amni iyo dadkii ay ni walba aqalkiisa nabad ugu noqday waa guul kale oo reer Awdal state iyo dhalinyaradooda usoo hoyatay intaa markaan ka yimaado cumarow waxaa jira arrimo badan oo hawshan ku gadaaman arrimahaasaan marka u gudageli doonaa gunaanadka marka anigu waxaan aaminsanahay shacabka reer Awdal state waxay maanta joogaan heerkii ugu dambeeyey ay ku maamuusi lahaayeen maamulkooda Awdal state movement waxay diyaar u yihiin madaxdooda inay maanta u tagaan waxay diyaar u yihiin inay u dhintaan rabitaankooga ay intaas sugayeen dhalinyaradu in badan oo ka mid a da-yar bay ahayd cumarow markaad Awdal state bilaabaynay caruur bay ahaayeen laakiin maanta waa wada mudakar waxay soo ogaadeen 12 gu ee media cumarow aan ka hadlaynay wixii aan ka hadlaynay oo guwaabo ahaa iyo ka kacay inay maanta way garowsadeen innagana maanta cumarow mirihii geed dhirtii aan beernay maanta way wada magooshay miraheedana maanta la guranaya dhalinyaradana waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyo ciidda ka badan ee maanta social media ku jira ee Awdal state movement yani calankeeda iyo astaanteeda iyo sumadeeda ku dhaadanaya diyaarno inuu dhulkooga dee ayaga gacanta ku dhigaan iyagana cumarow maanta runtii waxa weeye waa kuwa aan aad loogu diirsado inaan ku diirsanana waxaa qayb ka ah waxaa hadda meesha ka dhacay marka qaybtaasi intaasan ku soo afmeelaya goos goos kale iyo dhacdooyin kale oo gobolka ayaan u gudbi doonaa inshaallah waan kugu soo wareejiyay si fiican Faysal saad sheegtay horaas horta waa warabo mataqaanaa maanta dadka reer Awdal ay ku baraarugeen sharaftooda iyo karaamadooda iyo cisigooda inuu ku jiro waxa inay iyagu gacanta ku qabsadaan taasi waa taan ummadda ugu baaqanayn mar walbana ku baraarujinano inay ummaddan yeelato waxay leedahay waxa la yidhi saan hore u sheegay biyo sacabaada lagaga dhargaa cid waxisi iyo waxaan ku radaa saami noo qaybi iyo saami qaybsi waa 3 iyo 7 sano la baraya Hargeysa waruuxan cid baridaa ma jirto gacanta inay ku jirtaa waxaan cid baryanaa awooddu waa awooddaa soo baxday maanta oo tiraahda no simbol
تحرير ولا ويدين إن يربا بتقنا تونسية سمي وعند تبا وما بين تالك بدشي مصر ولا ويدين كريتي هي سلقة قال إن تحرير لا فلسطين وان تاسو سو سو بحدا طبعا عشان سو بحدا كنت فيلم بمشان ولا لو كان ديرو وانا كان دير مسا واحد وانا كان دير مسا ان عيدن كان دراغ ما بقول هو سنه ديار بو يحيى قبل كان سان شيغه ولا قبانيا امداني اي هيدا وي كتشنيس سون عيد اسم لا هين لا سعانود بركان بور ما تشوغي بركان داغنا على سغان بور ما تشوغي دد بدن بلا حاجه فكريين كرده ولا سوق قبانيا كرده ولا سوق قبانيا هذا هو رغ وين او اقو شيغنيا او سلادين ايا وحي بلا مر بجرين een salaadinta wala soo qabanaya garadada wala soo qabanaya waraxan kuuri nin dhulkiisa ku dagaalamaya adle wala soo qabanaya nin deegaankiisa raba oo leey sharafteed iyo karaamadeed ana raba waxaan doonayo ana sameysanaya umadeeda ana waxaan raba u sameynaya nin kule iyo nin le ma yaana ku garanaya waxaan doonayso way kala duwan tahay hada reer awdal maanta siyaasiga reer awdal waa loo garanaya waxa dadka ugu doonaya waa loo garanaya dadkoodu maxay doonayaan waxaan rabaa qofka hadla ila ama la xiro ama la masaafiriyo dadaw qarandibisko waxaan rabaa in la yiraado qofka hadla maxaan ku raadayay in aduu feerka ka dhashay soo qabo la hadal aniga kun jeer baa la soo hadlay anoo gobolka jooga oo leeyahay ninkan umada ma taqaan ka bariisiya halaga qabto waxaan wado gobolku wada abaabul buu wada wada saabki baa wuxuu la soo hadlayaa qaar ka beesalaadii tala ninka la soo qabtay ninkaasi abaabul buu waday yaani waxa lagu leeyahay anaga idin garanayna waxaan rabtaan anaga idin naqaana idinku waxaan rabtaa inaad hoos fadhida ama rabnaa anagu idinku rabitaankiinu ma aha inaad ma taqaana ka hadashaan ba siyaasad ba ka hadashaan waa in la idin karto sanduuqa la yiraahdo Somalia Development Fund la yiraahdo intaas dhan bilyan ba sanadka soo gasha wadada dira carabide ba loogu daray ilaa hadda lagu yiraahdaa dira carabide ba la idin sameeyay dira carabide ba la idin sameeyay sanduuqa Somalia Development Fund ba laga sameeyay hadda waa sanduuq u dhaxeeya gobolada waqooyi lagu tala galay eegada 5 milyan oo dollar baa la sii 10 milyan baa la leeyahay ilaa hadda la yiraahdo dariiqaas la ino dhisay Somali Development Fund waa aragtay laami hadaad gaadho kala beer gaadho ilaa berbera waxaan moodaysaa inaad joogto ma taqaanay maxaan ku raa inaad joogto North America ama UK aad joogto ma sii hayweega laga sameeyay nin la dhisa samaysanaya nin la u dooshay inama yar yar gaas boor ma ku xidhaa ama dariiqa mara wadalkasta waxa kasay soo hadlayay yaani qofku haduu dhul marin waxa nin aan dhul marin dhaayala war qofku waa inuu dareemo rabitaankiisa inuu shaqeeyo ku waxa uu isagu doonayo inuu xaq u leeyahay inuu maskaxdiisa iyo waxa uu rabitaankiisa yahay inuu isagu asaas garayo loo baahan yahay laakiin in cid kale ay wax ku yeeriso in badan baynu ka hadalnay ee report baan dhisanna dekel baan dhisanna taariikh baan dhisanna halkay ku dambeeyay wixii waayo midida daabkeeda ma haysidee cid baa go'aansata cid baa go'aamisa siyaasada geeska ka jirta raaxa weyn yar gaska raaxa weyn feer hebel hal cadaadiyo feer hebel yey nagu soo bixin feer hebel aday dhaqaale yeeshaan way naga hoos baxayaan cali guri baa darka seemaandood ka hadlay yiri feer awdal saar geysa waxaan ku boorinayaa buu yiri raaxa awdal si haystaan oo naga hoos bixin si magaca Soomaaliya uu si shaqeeyo buri dadku xitaa inta ma garan laayeen umadu shacabku waa garteen laakiin ninka siyaasiga sheeganaya ee hargeysa jooga ee xilbanaas ay ka mid yihiin warmiidaha ay galeen laayihiin waxa dadkaas kula hadlayaan adiyad marka dadku waa inay baraarugaan oo ay u baraarugaan si ay u fikiraan si ma taqaanaa jirta dareenka oo fikirta maanta ninka dareenka reer awdal maanta waa fikiraya wuxuuna leeyahay war waxaan aniga waxaan u meelihi waxaan leeyahay maaha waayo mustaqbalka ilmaha reer awdal kama turjumaysa wax argaysa hayso mustaqbalka ilmaha ku nool isla yaacdo kama turjumaysa wax argaysa hayso mustaqbalka ilmaha ku nool maxaan ku raayay lug haya kama tujibso waxa hargeysa hayso sida dadka shacabka umada reer awdal maamulkooga ayaa ka turjumaya waxa shacabka ugu rabaan rabitaanka shacabka Soomaali maanta waa adalkasta waxa maxaa loo sameeyay federaal loo sameeyay waraaq waxa loo sameeyay umad waliba gobolka saaba isaga garanaya rabitaankiisa waxa uu rabo iyo sidoo noolaan isaga yaqaana isaguna arimihiisa gudaha daboosho oo qabsada loo baahanyahay maanta hargeysi waxa la idin ma taqaanaa golaha deegaan baa leenahay oo ma taqaanaa degmada Buur ma golaha deegaan baa leenahay loo hayaa golaha deegaan baa leenahay maxaan ku dhahaa Baki golaha deegaan baa leenahay Saylac golaha deegaan baa leenahay golaha deegaanka ee hargeysa maxaan ku dhahaa ka jira awdal ka jira dhamaantood wasaaradda arrimaha gudaha maamusha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa talaabada ay qaadayaan qaada inama yar yar oo agaasimayaal ayaa telefoon ku soo hadla telefoon baa lagu hagaa qaar baa dhulkooga iibiya oo garanaya anigu dhulkooga inta iibsheen baa gesalku laalushaan say meesha u sii joogan
سيان موشن لوغا كينين سيادر تدوح ليه وان براروغا واحد ليه ليهين اوه ذان عيد وقا عمسان اينين عيدنا او دوافر ايسان اينين با ايدي سوا سعدا واقوا ما انتا داليرتو قرطي إلي متقانا مستقبل كوه وكجرو إلي واحد ليه يهين اوه هرقيسا عالان كيه جيه قبان اوه دبك ساران تاسنا كوها باليان يا داليرتو واحد ليه هم باليو واحد ليه ليهين با سوا سعدا اديات اديات عمرو وان سوا افميرنا برنامج كين رنتي انا واحد دونينا حوتيو قرصادة داليرت رير أوضل أما أوضل ستيت ما أنت واحد كرتين حدي أضياشة تلوي دين لهين ما يسوى بيع لهين. السلطان ما أضي أضي هذا إن أي تلاذة كلو رجعان ويان دل يلاذة أضي هذا وقوة دل يلاذة رجادي وقوة أصاب قد أجل بحري وقوة دونية إن هرجس الله سيه أصفنيه وقوة دونية إن هذا ما أنت ودني لا صعبتهما عمره ودني يو كلمية يو عود واسكوميت وهالجيت وهل جريد وضله ميد ولبا استراتيجية ده وده واسكوميت لكن لنا ماذا حقوق صلاح يا لنا سيف برف وكل أحمرنا يا لأن يلا ده مركب وحلينا واحد ليه ده هين بده كنا قطرتان ثلاثة مانتعاد موجسين يا من نماذا ولبا وحن آد يا آد أقوب بعدين يا إن من نماذا سي قبل ده نأقوب به عن عمره إلا الله خيا يا بكي يا قبيلة يا وشالة قرب دادر يا حريرة دي بون يقول جيد يا الله خيا إلا اللي عدي سيلة إن لقاسيو أيام كبرينينا ودن يرادا يخرج بحان أو لوديار جروب دل كان إن لقاسارو جوني جوس تدا جوني جوس تدا وحي حلس كنت هاي جيس كأفريكا عمره صار له صعته وحاطني حال يهبين ولا جهل ليا دولة دي إسرائيل أو دونيس إن عير لسه ما يسوتو سيدو هدايت عام وتشيجي وحي منا يتقال دي ميد باكوس الصعود جيس كأفريكا تقال كدي ميد هدول باللوضنا وحبلن بس بدلنا dadka culimada ay awdal ku nool way inay bulshadooda u digaan oo bulshadooda u sheega waxa soo socdo waxayna bulshadooda kaga hortegi karaan dhibaatadan gooni goosatada oo qurunkeeda la iska saaro gooni goosatadu waxay halis ku tahay qof kasta oo Soomaaliya ama Djibouti jooga ama NFD Somali Galbeed meel walba marka Umar barnaamijkeena maanta inta ay ku soo afmeeri doona waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya tafatiraha rais raw asoo afmeerin ee khadka telefoonka ayaa waxa ku jira ee maxaa ku raa dhageystay naga soo wacay dalka Mareykanka ee walaal magacaaga ayaa ka joogto ku soo walaal ku soo assalaamu alaykum wa salaamay dhamaan ee awdal state oo dhan wa salaamay umada gobolka awdal iyo Djibouti iyo kelinta sanad ku nool ee gudaha bursi dhamaanti waan salaabiyo umada Soomaaliyeed dhalinyarta reer boorma fariin u diraya waxaan leeyahay sidaad u soo baxdeen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin umada islaamka iyo umada Soomaaliyeed baa ku faraxday inta yare maxamed abdi wuxuu yiri Soomaaliland ha noolaatana umada gudaha bursi waan ka raadi gelinayaa umada Soomaaliyeed ba marka waxaan u baahanahay in gobolkeena dhalinyartii soo baxday hay wadanka gobolkeena calanka buluuga saaraan oo ka hoos baxnaa jabhada SLM saw ugu dhaqso badan goormana laga dhigo iyo gobolka awdalba buluug laga wada saaro dal iyo dibadna han soo kaashan la seen ugu isbixi lahayn reerkan ee dhalinyarteena umada Soomaaliyeed oo dhanba ku faraxday soo baxday quruxdi iyo sharafti iyo calankii oo meel iska saareen diidliid kala ha SLM fay taraashka ku rideen marka calanka buluuga in magaalada oo dhan calanka buluuga la wada qaadaan raba oo la wada suuro meel kasta anan ka wada qayb qaadano dhamaan gada bursi meel ka soo joogo inaan halganka ka qayb qaadana rabna dhamaan oo local xirid qurba iyo qulqul joogba meel kasta oo umada gada bursi ku nooshahay umada Soomaaliyeedna diyaar bay noo tahay maalintii dhaweydna maxamed abiy halkuu ka lahaa Soomaaliland ha noolaato u lahaa Soomaaliya ha noolaato duu koodan lahaana maanta Soomaaliya oo dhan garabkeenay taagnaan lahayd imikana sidi mudaharaadkii oo kale ay la soo celiyo oo Soomaaliya ha noolaato la yiraahdo baahana si wanaagsan aad baad u mahadsan tahay waxay ahayd gabadh reer awood isteeda oo joogta dalka Mareykanka aad baad u mahadsan tahay walaal faysalo waan soo gabagabeynaynaa waxaan ku soo gabagabeynaynaa oo leenahay dad shacabka reer awdal adoo diidi karaya dirid oogi karaya wahsi looma duloobo reer awdal waxaan leeyahay dhalinyaradu maanta waa baraarugtay diyaarna waxa u tahay rabitaanka maxaan ku lahay quluubtooda waxa ku jira inay meel ay leeyihiin ku exercise karaan
وحدا كسي تطبادين وصورنا في إن مامولك هرقيسة و جيبوتي با يا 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 وحلقة ودا و عمبارين يو دالي عين لو تشيديني يعني واحد مودة سادات كاين يقولي سمايستان وي ميلو حريهين وي كونتينر كو هايستان ايو هايستان لكن واحد وشيقا نامانتا هذا شلايتو شعب قريت جيبوتي يو محانكو شعب قريا اوضل ادلها دبكرا نحن قسين دبكرا سيمانتا و دمادي دادكا كنو القبل كا اوضل دمانتو ووالالو دمانتو ووالالو een waxaan la leeyahay shacabka ku nool gobolkaasi waa walaalo si wada jirana waxay wax uga qabanayaan oo ay mataqaana iskaga kaxeynayaan jabhada sanadba 33 sanadood cashuurtooda guranaysa ciidii gobolka awdal baal iyo la dhoofiya dad wax ogtihiin dhaqaalihii iyo resource-ki ku jira la dhoofiya inama yar yar ba waxa uu sameeyay isma uu sameeyay oo dhoofiya waxa la wixii macdanahay waxa uu wasiirkii macdanta ma qoriga jiray ba wuxuu jiray saddex container baan iyanu dirno sambala adduunada saddex container oo sambala oo macdan qaali ah ayaa la saddex container oo sambala diraya oo sambala wali commercial may gaari yaani waxan mooda gobolkii in la raga dhigay in waxa ku jirta maxaan ku dhaa caterpillar ku jirta waxa macdan baaris ku jirta waxa macdan gurasho ku jirta yaani resource-ki gobolkan waxa la mooda saaba in la boobayo mooda sa marka arinta waxa la dadka ku baraaruga war resource-ke niba la boobaya gobolkii wuxuu noqon doonaa in gobolka wala la dhirugo oo nimankani waxay ma taqaan hada dhaqaalaha inta la ku yeesheen ee ciidanka ku sameysanayaan ee wax ku haysaan ee umada ugu talayaan waa dhaqaalihii gobolka laga sameeyay wey haday macdan tahay iyo haday ma taqaan dadkiisa la kireeyay hadii remodeens ma taqaan ay waxan jeedaan hadii biyihiisa chinese da keeno laga baxo maxan ku dhaamacay laga baxay hadii kale laga kalmaysaba beer awdo labo maanta inaga tan taagan tahay haddii inta talada garan weydo maanta tala wax la waa marad garan weydo iyo marad gaari weydo maanta taladu gacanteena ku jirtaa caalankii xabaalaha waynu toornay maxay nala gudbon markaas inaynu u guntano sidaynu u barbarisaagnaheen maxaan ku raadeyaa maamulka awdal state ee DR ka waa inuu gobolka gacanta ku dhigan gobolka gacanta lagu dhigaya hadii ilaahay dankiis mar in badan ma ku celceliya dalinta waxaan leeyahay u diyaar garowga haddii aanu u diyaar garowno oo qof kastaaba u diyaar u noqdo waqti yar bay nagu qaadanaysaa si aan waqti nooga dhic waqti bay nagu qaadan oo loo soo afjaro MOU MOU ba maanta arkaysan maanta waxa la soo dhigayay ma taqaana inay waxaan ku dhahay Ethiopia ay tibdo toa joogto waxaan ku luqayay ma maraysay oo meeshii loo astayay ay soo eeganayaan ba arkaysan yaani Ethiopia kama noqono sa waxay meesha wado international law yahay inda laga tuuraya Ethiopia waxa la dhimay waxa la wadaa jiidada joogan jir laga ma qabto Ethiopia qarniyaal bay ku taamaysay inay badan casimaado maanta rafarta loogu fiiqay sidaa daraaddeed waxaan leeyahay jihaad sidaa xaamu sheegay ha loo diyaar garoobo wax dhaya lagu helaya maaha dowladda federaalka waxaan leeyahay qabaa qadri ah leh dowladda federaalka waa inay ugu dhawaaqdo gobolka awdal inuu ka mid yahay dowladda federaalka Soomaaliya waa inay ugu dhawaaqdo waa inay ugu dhawaaqdo ay ku soo saarto dhigrada ku soo saarto ayaan ka codsanaynaa hadii taa lagu dhawaaqo waxa meesha ka baxaya wixii MOU ga hada ka baxay meesha waayo gobolku waa gobol Soomaali ka mid ah laakiin hargeysa waxay ku saxayday waxa weey awdal waxa kamid tahay Soomaaliya ka mid tahay ku saxayday inkastoo wax jiraan ay ahayn haddana waxa weey marmarsiya loo helaya gobolka awdal lagu soo galo laakiin hadii gobolka laga taago caalanka umada Soomaali laga taago cid soo gali karta ma jirto taaha ogaadaan shacabka reer awdal marka waxa leeyahay dawladda federaalkaan mar labaad ku celinaya inay ugu dhawaaqdo gobolka awdal inuu yahay kamid yahay federaalka Soomaaliya oo warqad lagu soo saaray dhigreeyta lagu soo saartay baahnaay intaasana ku tahay soo gabgabeenaya Faisal oo hadaan ku qodrasso soo dhaw may weydan tahay insha Allah wa soo gunaanadeena aad iyo aad baad u maasanta wariye Umar Ismaaciil iyo wariye Xamud Sultan Cali oo tafatiraha Radio Borama Canadian TV iyo Aero TV oo barnaamij maanta isku soo dubriday iyo dhamaan daayarta iyo dhalinyarada haweenka kulli commentiga soo qoraya internet daawan doonta waxaan kaga tagayaa reer awdal meel ay joogan ba gool iyo gobnimo iyo in gooni goosta iska saaro umarow